سول مانتا واحا كدعايا دباتا دادك اللوغيستي دادك اللقحيي دادك الدنتاي مفرطونو قدومية قلوبة كيلا لغاليكي كبوكسانيا نو وحابيني مدي حالي مقالة دا بورا ملقو قابتوي كولانا قونيت بلاران او اي سوا قابان قابيساي مداشا سيراها قرشادا او لغيقا هاد لغي دولة ده نقول ايو دورو شوينكا برنامجكني او لغو سوا عزومي خضر عبدي او احوغيها قود اي حزبيقا معارض كوداني ايا انتو سعودي برنامجكني وحاو هالكاسي حوغيهو كو سوا بندقاي ديباتوينكا كلادوان اي لسو درس دولة ده نقول ايو سيدا لغا بحكرو ديباتوينكاسي وقو دنباينتين وحي هالكاسي شعبكو كوي ديان سوالا كلادوان حوغيها وحانو قهر رينتي هالكاسي كهدلي بشير محمد ايو سيدو كلاياقاسي مها مداشا سيراها قرشادا عبدالرساق داهر سيراها قرشادو ومدان أفران وعضوة إن دير قردك وحقردك حلابورك ويأرق البرشادة إليه عضك يكوان عضك لهي هذه الشيء حيثاقة سنتا مدان الله أفران قيرنا عرمها تقدقالا عرمها برشادة عرمها السياسة يمواديع نرشا السياسة هو ستون معنا له لوغو يشو واقع يمستقبلك وحد دارينا إنك هذا السياسة لغا سعر اللوغة oo masraxa la leeyimaado een tan oo kale waa asbaabaha loo sameeyay madasha seeraha garashada in dadka xisbiyada ururada iyo cid walba oo halkaagaysa talada dalka in rayga reebood ma dhigistaan maxay qabaan maxay ka dhex guuxayaan si ay u dhageystaan weyna madal loo carfado loo asbaabaha kuwaad loo sameeyay seeraha garashada een xilliga loo aasaasay madasha seeraha garashada waa 2012kii bishii November waxaan ay group dhalinyaro isku jirtay intala jowlisa ee barnaamijyada aan ay ka koobantay madasho tan ka mid ah imtixaanada doodaha sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka wadani ayaa halkaasii ka soo jeediyay mowduucyo kala duwan oo la xiriira barnaamijka maanta mowduucan dawladaha nugul ama afka qalaad fragile statistics-ka waxa daraasadiisu aqoon ahaan ay soo baxday qarnigii 20aad waxaanay xoog u soo shaacbacday xilligii midowgii Soviet burburay oo ay soo baxeen dawlado fara badan oo saadaday waxaan markaa ku horeynaynaa maxaa waxaan naqaanaa qofku markuu xanuunsado haduu qofka aqaf qufaco waxaad garanaysaa qofkaasi duray baa haya haduu qufaca asisiir fogaado meel fog ka imanayana waxaaba laga yaabaa in TB u maleeyso in qofkaas hayso xanuunada qofka haday qandha qabato waxa laga yaabaa inay kaneeca hayso sida xanuunadaas ay u leeyihiin calaamado lagu garto iyo astaamo lagu garto ayay dawladaha nugulina u leeyihiin astaamo lagu garto marka qaybta koowaad astaamaha wax ka mid ah ayaan taaban doonaa hadii la helo insha Allah astaanta koowaad ee dawladda nugul lagu garta waxa weeye waa institutions ama hay'ada dawladeed oo aad iyo aad u daciifa oo aad iyo aad u taag daran oo awooddooda wax qabaday aad u kooban tahay adeega ay bixiyaan uu kooban yahay siday u dhisan tahay ay daciif tahay isla xisaabtan uu ku yar yahay system ka yaa habka ay u shaqeysaan oo yahay hab aan lahayn awoodu dad fara badan ku gaaro oo adeeg ugu fidiyo tabeecada labaad ama xanuunka waxyaabaha labaad ee lagu garto waxa ka mid ah deganaanshiya la'aan siyaasadeed dadka dawladnimada wada lahayn inay had iyo jeer isaystaan oo ay sulan yihiin waxa xaqiiqada dawladdaasi inay dawlad aad iyo aad u nugul tahay waxa kale oo idna ka mid ah oo lagu gartaa in umar walba hoos u dhac dhaqaale jiro oo dhaqaaluhu aad iyo aad u hooseeyo musuqmaasuqu sareeyo infrastructure-ka dhaqaalaha uu isaguna aad iyo aad u liito 2003 sanadood ay Soomaaliland jirtay waa markii koowaad ee UN Security Council ay ka soo saaraan baaqyo xaaladda Soomaaliland dadka markaa daraaseeya arintan ama fragile status-ka daraaseeya waxay leeyihiin waxyaabaha
أساس كواه وحاسي كينيا وحكلاه كم يدبي لي مرك أنا يشري محل هذا social cohesion إسكو حدنان تبل شدة وأنا يشري سياسة أي دولة دولة هذا هاي أو أي كوشة قينة سو سأي بلشدو نقطة مد إسكو حدنان وحكلاه يدنا كم يدا مرك أنا يشري وحل هذا inclusivity أو معنى هذه هاي إن أنا سياسة دواهين ميلو سمي هاي ولقوضة قيم قاتو وينوغنا هاي إن أنا ما أنت سومال لان سياسة دو سياسة دي كلوسفة أنا هاين وحانا تصالق هو فلان ديغانكا أنوغو أنكا سوچي دا إن سومال لان ليهين مدحويني هاي دي محكمة دي دي سارة عيدمة دي دي مالية دي دي عافيمات كذي وحبرشة ذي حتى لما ركل لنا هذا وراود الدور كان قدومي هقولها وكيلة ده بقول إعنا وحى أركيسا هذا الله ده يبقي هذا كسب بحياة ولا يا وسوقه مدحوينك حقيقة استماع تسوى حيكم وجنا سهر كأي تاجن تهي أقولان شها إن inclusive politics سياسة دتكو عقيم كوديهين dad kala hoodami inay meesha ka dhacdo oo ay timaado taasana abuurasa deetana de qaybsanaanta bulshada waxa kale ay abuurasa sinaan lahaan inequality si marka mushkiladahaasi loo daweeyo oo xanuunkaasi loo daweeyo waxay u baahan tahay dawladnimadu koow in xoog la saaro dhismaha hay'adaha dawladda oo laga dhigo hay'adaha dawladda qaar daah furan oo aan ahayn qaar hadoodilan in la sameeyo dib u heshiisiin dhaba iyo wax wada lahaanshiyo dhaba dib u heshiisiin taa dhabta meelaha aynu maanta uga baahanahay solba kamida anuu waxan qabaa sol inaanay u baahnayn marka wax la qurxinayo maxaa la yiraahdaa decoration somaa imiko hoolkan waxna waa aasaasiyad وحنا واح لغو قرحيين صول ماان او مباعنا قدومية قلو وكيلة او جددنا ايكاين صول ماان لغو قرحيين صول واح او باعان تاهي رم اي حقيقة لواجه او باعان تاهي او دو هشي سين نبا احبا او باعان تاهي صول ماان تاوح كدعايا نباتة دادت كاللوكي استي dadk la qixiyay dadk dhintay ma faratoono gudoomiye golo wakiil laga dhigay ku bogsanaya no surta galma hayney ku bogsadaan qofka taa ku fakarayaana ama waa munaafiq ama waa maanga way sawta waa xaqiiqad jirta dadkaasi waxay ku bogsanayaan xabado laga daayo dib u heshiisiin daba oo ka dhacda dibaatadii loo geystay oo la aqoonsado sidii loo xalin lahaa oo daacad laga noqdo oo run laga sheego ayay ku bogsanayaan marka Rwanda waxay sameysay bogsashada dhabta ah bay sameysay oo dabadeedna halka ay maanta joogta geysay de hoggaamiyaha fiican oo daacadna way heshay waayo hoggaamiyuhu waa muhiim ummad shabay sunbu de musabbihi hoggaamiyuhu uu noqdaa soo ma iyada cid la midi بالله عليك مارسا هاي مرمر با مركز كلي جاي سوف قسا دورنا سا ورتلو هبار كو حقو يدك غدعه مدح وينا انا ركتل هاي ومدني ما كفكرين ميل اسعني سايكل كايره يلا ما ريسد او كو جيره هبين اودن يا مال لودن كفكريا سيدت مالما ديراد كرسي او سي جوقتا ta soo ayaan darama soo mushkiladina haysato aynu dadka dheernay ma madaxweynaha la leeyahay hadda heshiis la gashay aaminiba mays soo ayaan darada ina haysato ma marka waxay heleen hoggaamiye wanaagsan oo ay run ka tahay dadkiisa iyo dalkiisa inuu wuxu qabto waxa kale ay sameeyeen oo ta ugu muhiimsana inay maal galiyeen dadkoodii maanta Rwanda waxay ka mid tahay wadamada dadka xirfadda leh dunida u dhoofiya
maanta marka waxa taagan kursi weyn oo kuraasidii Soomaaliland kamid ah halka taagan rag reer awdaliina way qooqeen oo hunguri baa kursiga ka haya dad badan oo kale oo reer Soomaaliland waa ku taageersan yihiin inay kursigaasi helaan oo xisbigaygu ka mid yahay waana ku faraxsanahay inuu xisbigaygu xidhiin oo dhammeeyo idinka markaa maxaa la idinka rabaa hartu dehan ma leedino ma doonaysaan kursiga waa su'aale maxaa markaa la idinka rabaa weyaan su'aasha laba waxbaa la idinka rabaa laba boqol oo kun oo cid baa awdal yaalla ninka erey qalloocan yidhaahda hadda maahaka ku halgama ee kursigaa idinkala dagaalama ee idiin diida ee siyaasiga ah ee han siyaasadeed leh kama ninka erey qalloocan yidhaahda waa inaanu labadaa boqol ee kun ee cudhun guri ka gelin ka waran hadduu kaasi aaminsan yahay intuu beri lacag yar idin la yimaado inuu dabadeetana wuxuu idinka baahanayo idinka helay waa inay idin maya tiraahdaan siyaasigu waa inuu baqdo oo yidhaahdo wallaahi maanta haddaad kursigaa reer boorama kala dagaalanto berito cod kama helaysa fariintaasi weli idinkamay soo bixin fariintaasi markaa waa inay idinka soo baxdo ragga waaweynee hanka madaxweynenimo weliba leh reer boorama waa inay u tagaan ay idhaahdaan miyaad iska quusatay ilaa nin iska quustay ayuunbaa labadaa boqol ee kun ee cod ka maarma soo maa nin han madaxweynenimo ka quustay oo aan taa ka fikiraynin ayuunbaa doona inuu ka maarmo labadaa boqol ee kun ee cod laakiin idinka ha idinka timaado in kursigaa iyo labada boqol ee kun ee cod ay isku xidhan yihiin ugu dambeyntiina qaar ka mid a shacabkii kala duwana ee ka soo qayb galay barnaamijka ayaa halkaasi su'aalo kala duwan ku weydiiyey xogayaha xogayaha waxa weydiinayaa wuxuu carabka ku dhuftay in beeshiisu ay hayso xilalka ugu muhiimsan somaalilan adigu xisbigaaga marka sidee loo qaybsaday xilalka iyo kala sarraynta golaha dhexe annaga waxaa nagu matalo reer oda laba nin oo dhalinyaraa inta kale waa beesha dhexe markaa xukuumadda markaa idinku timaadiin maxaa kaga duwanaansi kulmiye imiko ayadaan xukuumaddii iman baa la qaybsaday oo beesha dhexe noqday xisbigii wadani xisbiga wadani hoggaankiisu waa 13 xubnood gobolka ugu badan waa gobolkanoo 3 xubnood buu ku leeyahay ayuu ku leeyahay hoggaanka ma jiro xisbiyada qaranka ka mid oo awdal uu 3 xubnood ku leeyahay hoggaankiisa sidoo kale wuxuu leeyahay 200% wax ka badan golaha dhexe ee xisbiga iyo guddida fulinta marka dee waxaan isleenahay wixii yaraa ay hayseen si cadaalada ayaa u qabay u qaybiseen haddaanaan reer awdal uga badinba waaw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa